Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. daawadayaal iyo dhagaystayaalba ku soo dhowaada cashirkeena barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan. Cashirkuna wuxuu neega imanayaa goobtaan YouTube-ka ku leenahay ee Xasan Qurani Channel. Waxaan maanta dhiganaynaa cashirkeena 99 ayaan dhiganaynaa, taasi oo macnaheedu ka dhigan tahay inay ku jiraan intaas oo video YouTube-ka. daawada waxaad galaysaa mar walba playlist-ka adigoo ka raadsanaya magaca liiska cashirada oo dhan ama meesha ay ku qoran tahay grammar. bal maanta aan dhigano waqtiga la yidhaahdo active and passive voice. active voice and passive voice ayaan dhiganaynaa. waxaanan kusoo qaadanaynaa waqtiga maadaama waqtiyada badan kuwa ku samayn karno. waqtiga simple present tense ayaan ugu horeysiinaynaa oo waqtiyada ugu horeeya marka la dhiganayo. sideen uga dhigi karnaa active and passive voice? active voice waa hadalka marka qofkii sameynayay ficilkii iyo faacilkiiba uu ku jiro. waa qofkii falka sameynayay iyo falkii la sameynayayba waa ku jiraa jumladda. marka passive voice la leeyahay ee la isticmaalayaana waxa weeye marka aan loo baahnayn ay muhiim ana ahayn in la sheego qofka falka fulinaya. haddii la yidhaahdo bangigii waa la jabsaday, qofka bangiga jabsaday muhiim inooma aha, laakiin waxaan ka hadlaynaa bangigan in la jabsaday. 3 jeer baa bangiga la jabsaday sanadkan. 3 jeer baa bangiga la jabsaday sanadkan. muhiimaddu waxaan awoodda saaraynaa in 3 dhan la jabsaday, 3 jeer bangigan la jabsaday, laakiin dadka jabsaday halkan muhiim kama aha oo important kama aha. garanay waa markaan sidaas oo kale u hadlayno. buugga miiska ii dul yaala sanadkii hore ayaa lay siiyey. qofkii ku siiyey hadda inaad sheegtay important muhiim ma aha, laakiin buuggan inaanad iibsan oo lagu siiyey uunbaad qeexaysaa. balseen u samayn karnaa markaasi waxay noqonaysaa markaa inaan formkan aan raacno. formkan inaan raacno oo ah form subject loo geeyey am, is, are, loo sii geeyey ficil ah past participle. past participle daawada iyo dhegaystaba aan idhaahdo ferbiyada ugu dambeeya ee masalan oo kale markaan koojigayno and to go is going, went, gone waa ficilada ugu dambeeya ay ka mid yihiin gone, spoken, done, written. ficiladaas ayaa la yidhahdaa past participle. bal haddaba jumladaha aan samayno ugu horeeya waxaan kusoo qaadanaynaa sida caadiga ahaba she, iyada. she puts the keys, waxa ay dhigtaa furayaasha on the fridge, talaajada dusheeda ayay dhigtaa. jumladdu waa active. hadalku waxa weeyaan qofkii sameynayay u fiirso, qofkii sameynayay iyo wixii qofku sameynayay ee maxaanku dhaha faacilkiiba halkan ayay markaasi yaalaan. u fiirso markaanu ka dhigno haddaba aan passive voice ka dhigno waxaan soo qaadanaynaa faacilka ayaan soo qaadanaynaa. waxaan leenahay the keys, furayaasha. 3 oo mid ayaad qaadanaysaa maadaama furuhu jamac yahay. are baa qaadanaysaa. the keys are. markasaa furayaasha puts waxaa la dhigaa. buttan aan soo qaadanay waa kelmadda waa inaan keennaa oon garanaa past participle-keega. daawada iyo dhegayste haddii aad rabto inaad passive voice-ka iyo active voice-ka aad fahanto, mar walba waxaa lagaba maarmaan ah in aad garato ficilka ugu dambeeya ee past participle. haddii ficilka meesha ku jira aanad garanaynin past participle-kiisu waa kugu adkaanaysaa inaad bedesho. okay, the keys are put on the fridge. u fiirso waa passive jumladaasi. waxay noqonaysaa qofkii ficilka sameeyey meeshan muhiim ma aha. saaxiib waxaan kuhi beritoole ee marka aad soconayso dee furayaashu waxay dul yaalaan talaajada, ama furayaasha waxaa la dhigaa talaajada dusheeda ee miiska ha dul dhigin.
do not ma arkaysaa put the keys on the table. The keys are put on the fridge. Furayaasha waxaa la duldhigaa talaajada. Marka qofkii duldhigayay muhim maaha. Okay, jumlada labaad. The robbers tuugta markaasi steals waxay xadaan the big banks. Bangiyada waaweyn ayay xadaan. Jumladu waa active markaa. The robbers steal the big banks. Marka waxa weeye waxa meeshan ku jira in ficilkii wax qabanayay san horeba nigu sheegay iyo faacilkii wax lagu ficilkii wixii la sameynayay markaas tuugtu waxay sameynayeen oo big banks. maxaa la hadayaa big banks. hadda waxa loo baahan yahay in la bedelo la yiraahdo waxa mar walba la soo qaadanayaa objectiga markaas faacilka ku dhagan ficilka waayo mar walba waxa dhici karta inay ficilada qaarkood ay yeeshaan maxaan ku dhahdaa direct object iyo indirect object. macnaha faacilkii tooska ahaa ee faacilka aan tooska ahayn. The big banks baan soo qaadanaynaa bangiyada waaweyn arkaysaa are stolen waa la hadaa. walo fiirso to steal baaskeyga ugu dambeeya oo past participalkeyga ugu dambeeya sida halkan bakuyin ku arkaysaani waa stolen. to steal steals stealing stolen. The big banks are stolen. ma arkaysaa the big banks are stolen. bangiyada waaweyn waa la hadaa moogtahay si loo hadaba. marka waa bakerygan ka hadlaynaa marka la jabsado ee dee maxaan ku dhahdaa baas qoryo loola taga la dhaco roobka lagu sameeyo. jumladaasi waa active macnaha waa passive aan idhaahde innaka muhiimadda aan saaraynaya waxa weeye habka loo sameynaya. bal u fiirso the big banks waxay noqotay subject bay noqotay. markaan taa keenayna waxaan keenay r haddana stolen baan keenay. formkaasaan raacaynaa moogta. formkaasi ayaan raacaynaa. jumlad kale aan gelino he gives me wuxuu aniga i siiyaa much money lacag badan ayuu i siiyaa every day maalin walba. every day maalin walba waa active waayo waxa queen he gives waxa queen ku jira he gives money he gives he gives me much money every day. lacag badan ayuu maalin walba i siiyaa. waa qofkii ficilka sameynayay iyo wixii uu sameynayayba waa ku jiraan. waa isagii oo aniga i siinaya lacag badan. okay halkan markaa waxaa ku jira labo faacil baa ku jira oo ah faacilka tooska ah ee ficilka ku dhagan iyo faacilkan maxaan ku dhaha labaad ee halkan ah. mar walba qaado ka ficilka kuyin ku dhagan. me maxay isku bedeshaa dee i bay isku bedelaysaa. oo fiirso i aniga i maxay xaggan sare ka qaadataa am bay qaadataa. I am given halkay ka timiday ficilka give ayay baaskiisa ka timiday ugu dambeeya. I am given waxaa lay siiyaa much money lacag badan every day maalin kasti. marka waxa weeye saas u queen ayay ku dhan tahay. qofka ku siiya halkan muhiim ma aha. aniga waxa weeyaan waxaan lacag uga baahanahay baaba iska yar waayo lacag badan baa lay siiyaa maalin walba. I am given so much money every day. macnaha waxa weeyaan muhiimadu markaasi u fiirsa halkan waa waa qofkii ficilka sameynayay iyo qofkii ficilka lagu sameynayayba ficilkiiyo faacilkiiba halkan bay ku jiraan. marka maxaan soo qaadano soo rarnay me. hadday me tahay i bay isku bedelaysaa. hadday he tahay she bay isku bedelaysaa. hadday him noqon lahayd he bay isku bedelaysaa moogta. kaasaan soo qaadanay i baan u bedelnay. waxaan nidhi I am given much money every day. lacag badan ayaa maalin walba lay siiyaa. okay
I take my son waxaan u qaadaa wiilkayga to school iskuulka in the morning subaxdii in the morning waa maxay jumladaasi waa active si aad u jeedaan I waxa weeyaan waa I waa subjectkii my son waxa weeyaan waa faacilkii my son baan markaas soo qaadanayna maxay noqonaysaa marka my son baa ficil yaa noqonaya maxaan ku dhaha halkan ka noqonaya magacu yaal my son wiilkaygu son markaa ma jamc ma mise waa mufrad hadday jamc tahay arab ay qaadanaysaa haddii mufrad ay tahay wax quraatay tahayna maxay qaadanaysaa is my son wiilkayga is taken bay noqonaysaa waayo to take takes taking took taken waa muqadis ficilada halkaa ku jira inaad garato maxaan ku dhahdaa past participle kooga inaad garataay waa muhim haddii kale dhooqada ayaad ku jirtaa my son is taken to school inta kale waa isku mid is taken to school in the morning jumladaasi waa maxay waa passive voice waa passive voice wey waa passive voice marka simple present tense habkaas ayaa looga shaqeynayaa oo tusaalahaas ayaa inagu filan waqti walina qaab looga shaqeeyo uu leeyahay marka daawada iyo dhageyste waxaan maanta aan ku joojinaynaa example-ladaas ayaan ku joojinaynaa waxaan dhiganaynay waa cashirkeennii markaasi guud ee 9aad cashirkii 100aad halba inooga hadhay mar walba aad ayaad u mahadsantihiin oo waxaan ilaahay thank you for watching waad ku mahadsantihiin intii aad daawanaysiin haddii aad rabtaan inaad dhinaca Facebook igala soo xidhiidhaan mar walba daawada waxaad samaysaan xasan karaani inuu buuxsamay baa laga yaabaa laakiin mararka qaarkood waan delete gareeyaa dadka kalena waan soo sii daayaa wixii aanan muhiim ahayn aanan active ahayn waan iska delete gareeyaa dadka markaa cusub ay soo dalbanayaa laga yaabaa inaan bishiiba aan aqbalo laakiin waad follow gareyn kartaa waxa WhatsApp-ka kaaga dhib yar su'aal haddaad rabto degdega inaan kaaga jawaabo daawada iga soo qor halkan oo telefonkayga caadiga ah oo aan igu samaysan WhatsApp-ka oo markaaba kaaga jawaabi karo haddii email aad runaantii wax kusoo diraysana oo su'aal faahfaahsan isii weydiinaysana halkan igala soo xidhiidh aad bay u dhib yar tahay inaan markaaba kaaga soo jawaabo isagana meelaad joogtaanba waxaan leeyahay maalintu hani wacnaato